الله. waxaa maanta booqasho rasmi ah ku yimid magaalada muqdisho madaxweynaha dowladda walaalnaha eritrea mudane isaahay safa warqi iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya ay ka mid yihiin wasiirro iyo la taliyaal booqashadaasna waxay ka jawaabaysaa booqashadii rasmiga ahayd uu ku tegey madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya ee mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo magaalada asmara ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada waddan ee hadda la aasaasay sidii loo soo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee labada shacbi